إنا لله وإنا إليه راجعون حبالها قلبيت كما قالت بورا ما إيسوكسوك لي أيا وحساك أسقران لوغو سمييي الله نحاريستي مرحوم إبراهيم عبد شكور إبراهيم وكميدها أرديد وحكبرتها جامعدة عمود أو دوان أسكري كتيرسان إلا لذا جامعدة عمود وكتوكتي أفافك هوري إيسلا جامعدة عمود أسك مرحوم كايا وحاك سوقيب قلي مسؤولين كسعود حكومة الصومالي لأن مامول كقبل كأودل كدقمة بورا ما مامول كجامعدة عمودية أرضي ذا وحكبرتها جامعدة عمود سيدوك لنا وحن أسكن مرحون كان أكل هرين قيبها كل دوان يبلش ذا مجال ذا بورا ما كديب مركيلو جي سلادة جناسة ذا مرحون كا أي وحات عسي تيران يلا أدري قويس كا إيا قرابة دي مرحون كا يسيدوك لنا جامعدة عمودية أرضي ذي أيسكو فصل كأهاين مرحون كا مسؤولين تكل دوان يكسو قيب جلي أسكني وحن هذا اللذو ذي كمي إن الله ولا رجعون waxaan maanta joognaa aaskii ibraahin abd shakur ibraahin allahu naxariisto inaga wada geeriyooday waxaan tacsid tiinaa inaan u direyno qoyskii qaraabadii ehelkii iyo dhamaan ardayda jaamacadda camuud iyo gobolka awdal iyo gobolku ka soo jeeday budnaan la inta mustaxsadaan u direyno sameeyay ma dhameeyta allah inaga wasiyo waa waxaynaan baasin karin loo jigmo jiro markay uu malakulmoodku yimaado maasdal la yeelay maasal ima saw dhacdayo ilaahay ba qadaray nuule maalin buu leeyay inagu meesha waxaynu nimaadnaa aska loo soo raaxaa waa laba arimood inaynu u sii ducayno marxuunka ay naga tagay oo inuu sii sabootino iyo inaynu ku cifra qaadano oo qof walba in god ka yaro uu dambeeyo aynu wada ogaano sabriye baan dhamaan allah ka siiyo ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed ee soomaaliland jaamacad camuud iyo arday class b-ki saahid ibraahim oo runtii maanta taasiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg qof lagu jiro ilaahay baa og ee waayeel leh ee culimo leh ee mas-uuliyiin leh in cira leh in xanuunsanaysa dhammaantood ergada ilaahay subxaana wa tacaala soo gudbiyeen waxaan ka baryaa ergada inuu ilaahay aqbalo oo ka dhigo shahiid uu ka dhigo qabrigana uu nuuro ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa tilmaantina laga siiyey dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaadaa oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa shan sano ka badan buu deganaa magaalada Borama runtii waa ka murugoonay waa ka naxnay waana ka cawl xumaanay ilaahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyo qabrigiisana ilaahay u nuuro samiriye iimaan allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay ibraahin cabdishakuur ibraahin waa ardaygayagii waa wax soo koreeyey waana qof mustaqbal lahaa mustaqbalkiisii adduunyada u filayay ilaahay kii aakhiraha ugu rogo ilaahay naxariistii jannada allah ka waraabiyo sabr sabrun jamiil likulli atraaf inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt qof walba uu dhimanayaa maanta waxaynu joognaa aaskii ibraahin cabdishakuur ibraahim allah u naxariisto waxaan ka tacsiyaynaynaa qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay waxaan leenahay ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo qabrigana ha u nuuro samiriye iimaana dhammaanteen ha inaga siiyo inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay hawl naxariisto ibraahim cabdishakuur ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joogna ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo asxaabtiisii ehladiisii iyo ardaydii saaxiibadiisii ehladiisii faraha badnayd ee ulaana ilaahay samiriye baan ka siiye ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu faamiligii iyo cayladiisii mar labaad iyo mar saddexaadba sabir iyo iimaan ka siiyo waa waqti aad u adag waa nin soo korayuu ahaa mustaqbalkiisa ka horeeyo aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa gobolka iyo puntland oo dhan ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaynu u joognaa aaska walaalkeen ibraahim oo maalinta ku geeriyooday jaamacadda camuud sida dadkii garan ibraahim ay sheegeen waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara ummadda soomaaliyeedna waxaan xaggan baa kuga dirayaa jaamacadda camuud sidii aad iman jirteen uun yimaada wax isbedela ma jiro allah u naxariisto walaalkeenna ardayga jaamacadda ku jiray wax baranayay ilaahay naxariistii janno ha siiyo waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka awdal waxaad garanaysaan tiiraayada laga wada taygansan yahay maan arkin aas intaa in leeg oo loo soo baxo waxa weeyaan shucuur dadka ka muuqda ardaygaa dhimashadiisii ka muuqda weeye ilaahay walaalkan jannat alfirdows allah ha geeyey meesha jaamacadda camuudeed nabad waxbadoo dhaco taasaan aragnay waa iska qadar un
waxa laba qof oo ku maranta oo meesha ka hadasha oo iska hortimaada waligeed lama arag oo saasay ay u barakeysnayd aad iyo aad baan uga naxnay ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen ibraahim waa inay ka wada dhintay haddaan nahay ehelyadiisa iyo haddaatihiin reer jaamacada camuud iyo reer boorame dhammaantee waa inay ka wada dhintay waxaa leenahay ilaahay ha u naxariisto sida wanaagsan oo jaamacada camuud iyo reer boorame aaska qaran ugu sameeyeen aad iyo aad ba u mahadsan yihiin ehelkii uu ka geeriyooday wax maqan iyo wax joogaba waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu watacaalaa waxaynu ku xukumannahay geeri samir iyo imaan ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba waxaanu kaleeto tacsid diiraan yale u diraynaa ardadii u ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii iyagana iyo macallimiintiisii iyo dhammaan ummadda meel isugu timi oo ka soo qayb gashay aaskaasna tacsi baanu u diraynaa isagana waxaanu ducaynaynaa ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii ehelkii ardaydii iyo maamulkii jaamacadda uu ka baxay macalimiintiisii dhammaanba dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay